أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند kusoo wada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubta subscribe sar gombelka furud daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xuk xasaasi ah madaxweyne sheekh shariif sheekh ahmed oo dalka dib ugu soo laabtay isla markaasina ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka kuna baaqay in shir la isugu yimaado si dalka loo badbaadiyo gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh ahmed oo goor dhaweed oo duhurnimadii maanta shir jaraa'id ku qabtay muqdisho ayaa ka hadlay arrimo muhiim ah isla markaasina ku baaqay in xal degdeg ah laga gaaro khilaafka sii daba dheeraaday shariifka oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay ayaa walaac ka muujiyey khilaafka weli doorashada dib u dhigtay isla markaasina sheegay ilaa iminka wax doorasho ah inaysan dalka ka dhicin ay fila soomaaliya damacsan tahay inay wax walba dib u dhigto sheekh shariif sheekh axmed ayaa isagoo afka mucaaradka ku hadlaya sheegay in xal laga gaaro khilaafka ay diyaar u yihiin isla markaasina waxay doonayaan inay ka wada hadlaan madaxda fila soomaaliya iyo ayaga in dalka meel loo wada jiheeyo waxa uu sheegay madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed in ay marnaba doonayn in dalka dib loogu celiyo burbur iyo dowlad la'aan isla markaasina diyaar u yihiin wax walba oo dalka lagu hagaajinayo mar uu soo hadal qaaday arrinta amni darada ayuu sheekh shariif sheekh axmed sheegay in al-shabaab lala dagaalamayo ay dhankoodana diyaar yihiin isla markaasina u diyaar garoobeen si loo helo waddanka oo hore u socdo horumar oo gaaro ayuu ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee jira isla markaasina uu ugu baaqay madaxda fila soomaaliya inay tanaasul xooggan ay la yimaadaan madaxdii hore ee dalka soomaaliya isla markaasina doonaysa kursiga madaxtinimada qaranka ayaa sidaani u dulqaadanaya isla markaasina tanaasul xooggan sameynayo halka fila soomaaliya madaxweyne farmaajo uusan doonayn inuu tanaasul xooggan u sameeyo dalka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed oo 30 sano lasoo dhaafay burbur xooggan soo wajahay si kastaba ha ahaatee mucaaradka uu gudoomiye u yahay sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku baaqay in dalka ay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan dhinaca kale gargaarkii ugu horreeyey oo laga dejiyey degmada xudur kadib markii uu madaxweyne lafta gareen halkaas ku baaqay in gargaar la soo gaaro shacabkaasi magaalada xudur ee xarunta gobolka bankool waxaa maanta ka degay diyaaraddii ugu horreysay ee sida gargaar bini aadinimo taas oo ka duushay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee koonfur galbeeda soomaaliya diyaaraddani oo siday raashiinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la wareegay agabkii saarnaa maamulka degmada xudur ee xarunta gobolka bankool gargaarkani ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo shacabka ku dhaqan magaalada oo maalmihii u dambeeyey wajahayay xaalado dhinaca nolosha ahi sidoo kale waxaa maanta magaalada ku sugan madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen oo dadaalo loogu gurmanayo dadkaasi ka wada xudur iyo sidii godoominta looga qaadi lahaa isla markaasina waxa uu sheegay inuu halkaani ku sugnaan doono inta xal laga gaarayo xaaladda xudur ayaa ah mid aad u cakiran waxaana sidoo kale ka dayrisay qaramada midoobay oo walaac ka muujisay nolosha adag ee ka jirta halkaasi halkii muus ahi ayaa waxaa la gadayaa ku dhowaad 20,000 oo shilin soomaali ahi ama $1 ku dhawaad 10 sano ayay go'doon ku jirtaa magaalada oo dhacdo koonfurta soomaaliya waxaana isku hareeyey dagaalyahanada kooxda al-shabaab oo manaxayaal ah islamarkaasina ongol in shacabka halkaasi ku jiro ay gebi ahaanba dhintaan dhinaca kale beesha caalamka oo shir isugu keenaysa madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka islamarkaasina doonaysa in la badbaadiyo dalka wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya iyo safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada muqdisho ayaa haatan wada dadaallo xooggan oo xal loogu raadinayo doorashada dalka ee 2020-ka in maanta xal laga sugo ajnebi waxaa taasi sabab u ah fila soomaaliya iyo madax adeega madaxweyne farmaajo islamarkaasina horey waxay ugu faani jireen nabad iyo nolol in ajnebina soo faragasho karin oo annaga waxayna tashanayna isla markaasina maanta ayay jirtaa arrintaasi oo gacanta ajnebiga ayay ku jirtaa xalka soomaaliya wararka ayaa sheegaya in beesha caalamka ay haatan ku howlan tahay sidii ay mar kale shir isugu keeni lahayd madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka jira dalka si xal midaysan looga gaaro muranka weli ka taagan doorashooyinka dalka james swam oo horboodayo dadaalada ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku gaaro xarumaha maamul goboleedyada gaar ahaan magaalooyinka kismaayo iyo garowe ergega qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa horey u tagay magaalada baydhabo oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya lafta gareen isagoo ku booriyay dadaalada oo wada ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka jubbaland iyo puntland ayaa weli tabasho ka muujinaya hanaanka ay dowladda federaalka ku wajahayso doorashooyinka 2020-ka siiba guddiyada doorashooyinka iyo gobolka gedo xaaladda dalka ayaa haatan ah mid cakiran iyada oo lagu jiro marxalad adag oo kala guur ahay isla markaasina wakhtiga ka haray qabashada doorashada uu aad u yaryahay
isla markaasina 8da Febraayo kadib wixii ka dambeeyay madaxweyne farmaajo oo shacab noqon doona isla markaasina aanan la ogeyn sida uu dalka u sii xukumi doono si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka diyaar u ah inay xal waara ka gaarto doorashooyinka maadaama uu madaxweyne farmaajo uu ka biyadiiday isla markaasina mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay gabi ahaanba diideen howlaha ay fila Soomaaliya waddo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa hadda beesha caalamka u diyaarsan isla markaasina waxa ay soo qaadan oo ku gowracan yahay asiga oo warka ka diiday ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiintii horay asiga ugu soo horeysay ee si nabadgelyo ah gacanta ugu gelisay kursiga uu iminka ku fadhiyo si kastaba ha ahaatee 4 sano bootadii uu soo waday oo ahaa in dalka ajnabi iyo qaramada midoobay iyo gebi ahaanba ajnabiga safiirada u jooga dalka Soomaaliya aysan maamuli karin ama siyaasadda Soomaaliya hagi karin maanta ayay si toosa u dhacday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yasiin oo dejiyay qorshe dan iyo Axmed Madobe leesaga horkeenayo beelweynta hawiye ama siyaasiyiinta hawiye isla markaasina waxay doonayaan inay isku diraan ay kala boodaan dowladda federaalka Soomaaliya hoggaamiyey madaxweyne farmaajo ayaa dejisay qorshe ay isaga horkeenayso beelaha hawiye iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si ay u kala dhantaasho awoodda mideysan ee ay isku hayaan doorashada calansida media ayaa sidaasi ogaatay isla markaasina qorshaha ay damacsan yihiin fila Soomaaliya ayaa halis ku ah dalka qorshahan oo loo soo dhiibay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaabe ayaa waxaa loo marayaa dooda raadinta maqaamka Muqdisho waxaana looga hadlay kulan ay habeen hore labada madaxweyne la yeesheen wasiirada hawiye ee ku jira dowladda sidaan xogta ku helnay waxaa maalmaha soo socda bilaaban doona qorshe ay gadaal ka riixayso madaxtooyada fila Soomaaliya oo lagu abaabulayo beelaha hawiye si mar kale loo dalbado in gobolka Banaadir uu yeesho xuquuq matalaad taasi oo madaxtooyada ay taageerayso ama ay gadaal ka riixayso maadaama Axmed Madobe iyo Saciid Dani ay horay uga hor yimaadeen arrinta maqaamka Muqdisho madaxtooyada ayaa rumaysan in mar kale sidaasi sameyn doonaan taas oo kadib naceeb ka dhex abuuri doonto labada madaxweyne iyo beelweynta hawiye sida qorshuhu uu yahay isla markaasina ay doonayaan inay fila Soomaaliya kala dhantaasho labadaasi madaxweyne iyo siyaasiyiinta beelweynta hawiye waxaa markaasi kadib sida qorshuhu uu yahay kala dhantaalmi doona musharaxiinta mucaaradka ee hawiyaha u badan iyo Axmed Madobe sidoo kale Dani kuwaas oo hadda kasoo horjeedo qorshaha doorashooyinka ee fila Soomaaliya madaxtooyada fila Soomaaliya ayaa rumaysan in kadib labadan madaxweyne ay ku calaamadeyn karto kuwa wax kasta diidan oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahay si kastaba musharaxiinta mucaaradka ayaa arrintani ka warhaya haddana madaxtooyada ayaa og inaysan ku dhiiran karin inay arrintan maqaamka doodka keenaan ayna ku qasban yihiin inay ka aamusaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay u meelmariyay in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho aqalka sare hase yeeshee waxaa sharcigaasi saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxtooyada fila Soomaaliya ayaa marnaba si dhab ah u dooneen in arrintani maqaamka Muqdisho ay meel marto hase yeeshee waxay og tahay inay tahay mid beelaha hawiye ay aad ugu dhintaan in cid kasta oo ka hortimaadana ay kala furan doonaan isla markaasina meeshaas ayay jaan iska raadinayaan madaxweyne farmaajo fila Soomaaliya su'aasha ayaa ah odayaasha hawiye ma fahmi doonaan cayaarta cusub mise waxay u jihaysan doonaan dagaal ay la galaan Axmed Madobe iyo Saciid Dani hase ahaatee musharaxiinta mucaaradka waa ay la socdaan waana ogyihiin dhinaca kale shir looga hadlayo furitaanka wadooyinka Al-Shabaab ay go'doomisay ee gobolka Bakool madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafdagareen ayaa kulan looga hadlayo dardargelinta xaqiijinta amniga la qaatay saraakiisha ciidamada xoogay halkaasi ku sugan kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay dib u furidda wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab iyo gobolka Banaadir kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay dib u furinta wadooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab ee gobolka Bakool kulanka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka dowladaha arrimaha gudaha dowladda federaalka mudane Aadan Cabdinaasir Maxamed wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda mudane Aadan Maxamed Nuur iyo taliyaha qaybta lixdanaad General Maxamed Sheikh Cusmaan Ciirow madaxweyne Lafdagareen ayaa ka dalbaday saraakiisha ciidanka in ay la yimaadaan qorshe wax loogu qabanayo go'doominta gobolka Bakool dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo ballanqaad u sameeyay madaxda bangiyada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxda bangiyada dalka kadib markii uu kormeer ku tagay xarumaha bangiyada qaarkood ra'iisul wasaare Roble ayaa madaxda kala hadlay horumarinta dhaqaalaha dalka isagoo ku dhiirageliyay kaalinta wanaagsan ee ay kaga jiraan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya
sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa madaxda bangiyada dalka ee uu la kulmay u ballan qaaday in xukuumadda uu fududayn doono howlahooda si dhaqaalaha dalku u hormaro waxaan ballan qaadayaa in xukuumadda soomaaliya u fududayn doonto howlihiina si dhaqaalaha dalka uu hormaro waxaan idinku bogaadinayaa kaalinta wanaagsan ee ay kaga jiraan horumarinta dhaqaalaha ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble ayaa kormeeray wasaaradaha caafimaadka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska haweenka iyo xuquuqul insaanka biyaha iyo tamarta kaalmaysiga iyo khayraadka badda